waxaad labadii maalmood ee ugu dambeeyey gaar ahaan shalay iyo doraad ka maqlayseen warbaahinta in guddigii doorashada ee Somaliland ay kala jabeen oo samaysteen laba guddoon. waxaan rabnaa maanta ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta inaan la wadaagno ciddii ka dambeysay kala jabka guddiga oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee FID Maxamed Xasan Cirro. sida la wada og yahay arrinta guddiga doorashada ee Somaliland waxay ahayd arrin xudun u ah ama ka mid ahayd waxyaalihii la isku khilaafsanaa ee doorashada xilligeedii la isku khilaafsanaa. ugu dambayntiina si siyaasi ah ayaa looga heshiiyey oo loogu kala qaybiyey labadii dhinac ee loo kala jabiyey dawladdu u kala jabisay siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland ee midnimada u taagnaa. heshiiskii 27 May 2021 waxaa ku qornaa in ra'iisul wasaaruhu hagayo doorashada Somaliland isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. sidoo kalena waxaa guddigii doorashada loo kala qaybiyey labada qaybood si siyaasi ah iyadoo aanu arrimahayagii ku jirno oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay 4 xubnood oo dadka halkan taagan ay ku jiraan qaarkood. ra'iisul wasaaruhuna 4 wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenkuna 4 wasiir magacaabay oo aanu arrintii guddiga doorashada iyo arrimaha kale ay ka mid tahay goobta lagu qabanayo doorashada iyo habraacyada aanu raacayno iyadoo lagu jiro ayaa guddoomiye Cirro 6dii bishan July iyadoo aan weli doorashaduba bilaaban saduuq soo qaato yiri doorasho waxaan u qabanayaa guddiga siida Somaliland waxaa ka joojiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha. haddana 8dii bisha iyadoo weli la joogo labada jeerba goobtii tababarku ka socday ayaa isagiyo koox kale soo qaateen saduuq oo yiraahdeen doorashaan qabanayna. waxaa lagu yiri doorashada guddiga Somaliland waa mid siyaasadeed ra'iisul wasaaraha xafiiskiisana looga heshiiyay qaab siyaasi ah iska dhaafa. aakhirkiina mar labaad waxaa joojiyay ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa joojiyay. ugu dambayntii 10kii bisha iyadoo guddigu kala maqan yahay oo aan la ogeysiin xubnihiisa ayuu doorasho hal dhinac u qabtay dhinacii dawladdu keentay ama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenku iyadoo dhinacii kale ka maqan yahay taasoo keentay dhinacii kalena inay doortaan guddoon oo hadda ay saa u kala jaban yihiin. intii ka dambaysay labada guddiba waxaa la joogay xubno FID oo guddiga qaranna baa la joogay taasoo caddaynaysa inuunu Cirro hanan karin guddigiisa si cadaaladana u qaban karin hawl. waxaa lagu ballamay inaan labada dhinac midna la taageerin loo daayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee mas'uulka ka ah inuu arrinta dhameeyo. website-ka guddigana laga saaro labada dhinacba inay doorasho qabteen weli kama saarin isagoo xubnaha guddigiisa ku khilaafsan. waxaanu doonaynaa in aanu caddayno in guddoomiyuhu ilaa hadda u dhaqmay si mas'uuliyad darro ah oo aan kalsooni lagu qabi karin. waxaanuna ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu arrintaasoo dhex galo sidii heshiisku ahaa labadii oday inay arrinta la wadaan ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha isugu yeedho wixii lagu heshiiyaanu heshiiska ku ahayn dhismaha guddigaasna ra'iisul wasaaruhu fuliyo ayaanu ka codsanaynaa. mas'uuliyadda horena waxa qaadaya kala jabka keenay guddoomiye Cirro. mahadsantii. Premier Bank waxa uu ku keenay abka Premier Wallet. marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. wax ku iibso Premier Wallet u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. lacag kaga shubo ama ku wareeji account-kaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. intaay in ka badanba waxaa sii dheer degdega ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa. Premier Wallet la soo deg hadda oo hormari noloshaada dhaqaale.